munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay shantii askari ee 7-10 bishii Sebtembar 2017 lagu dilay xarunta xisbiga wadajir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. waxaana munaasabadda baroordiiqda ka qayb galay hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoonyahanno ehelka dadkaasi iyo marti sharaf kale. ugu horreyn ayaa waxaa xuskii dadkii lagu dilay xarunta xisbiga wadajir 4 sano ka hor ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqoonyahanno haween, kuwaasi oo dhammaantood sheegay muhiimadda ay leedahay in dadkaasi ay helaan cadaalad, isla markaana sharciga la horkeeno kuwii ku lug lahaa. Waana wax adduunka ka jira in la xusuusiyo qof kastaaba dhibkii uu geystay oo uu u geystay walaalkiisa uu ka xaq darada ku dilay, mana ahan in ay meeshaas u dhammaatay. 4 sano iyadoo weli xusuusta la sheegahayo, baa waxaa la dilay dad badan oo iyaguna la mid ahaa kuwan. Maanta maaha maalin caadiya, maaha maalin hooya aamusto. Berigii hore oo aan sharafta haysano, karaamada haysanin, ooyintanadu caadi ah, laakiin ooyintanadu maanta caadi maaha. Maaha caadi, because maalin kasta dad waxay bi'iyeen aan la arag la dilaa, oo si gardarro xataana lagu dilaa. Xuskan wuxuu uga duwan yahay dagaalada qabiilka iyo dadka aanooyinka loo dilo. waxaa geystay state-ki dowladdii Soomaaliya ayaa hubkii la wada lahaa, gaadiidkii la wada lahaa, ciidankii la wada lahaa, amar qaldan ku siisay in dad Soomaaliyeed siyaasad ahaan loo xasuuqo oo loo dilo. taasu marka uga duwan yahay, wuxuu la mid yahay dadkii jasiira lagu dilay, lagu laayay la mid yihiin dadkii waqooyi lagu laayay, dadkii gobollada dhexe lagu laayay, dadkii Soomaaliya daafaheeda lagu laynayay ayay la mid yihiin. Dowladnimada ka mid ma ahan inaad hub iyo dabajaaxi iyo dishii kasoo qaadato qof ay ku filneed haddii uu khalad wax un laga tabanayo warqad loo geeyo oo waaranti ah oo maxkamadda imaaw la dhaho, in dishiikayaal loo kaxaysto oo guriga loogu galo qayb ka mid ah dowladnimada ma aha. hadi hubkaas iyo ciidankaas waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo dadka cadowga ummaddan u ah oo dowladnimadeenna maxaan ku dhahaa dagaalka kula jira. faylkaanu waa furan yahay ilaa qiyaami saaca. dadkii geystay dimbilayaasha ahay waa in cadaaladda la horkeeno. annagu ma dhahayn annagaa soo qabanayna, waa dilaynaa, waa caayaynaa, waa racdaynaynaa, ma dhahayn. cadaaladda la horgeynaa, qareenay qabsanayaan, waa isdifaacayaan. hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa gabagabadii ka hadlay xuska loo dhigay askartii ilaalada ka ahayd xarunta xisbiga 7-10 December 2017 lagu dilay xaruntaasi. ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in nala ka takhaluso, inta kalena ay ku cibro qaadato oo ay magaalada ka cararto. dhaqanka maalintaas bilowdayna ilaa iyo ay ka timaado kayskii Igraan Tahliil uu isdaba socday saa la socotiin, oo waxaa anagoo mudaharaadayna waa tii nala weeraray oo qaarkiin aad nala socoteen. labadii madaxweyne ee dalka kasoo taliyay hoteel ay joogaan waa tii la weeraray. maxaan kuusha baydhaqo waa tii ciidanka Itoobiyaanka lagu weeraray ayada nafteeda. waa tii diyaarad inay degto loo diiday madaxdii ay saaran tahay dalkan. waxaasoo dhan hal ujeeday leeyihiin oo ah dadku ha cabsadaan, cabsi ha lagu xukumo. dadkaas marka talada dalka ahay waxaysan garanin dadka Soomaali guud ahaan iyo dadka deegaankan in cabsi lagu xukumi waayo. sideedaba ciidan intaas ka badan dowladda Itoobiya keentay 30,000 ka badan, dadkiina waa ku xukumi waaye. kuwa kalaa kasii horreeyo qoramada midoobay iyo Maraykan iyo adduunku dhan ka socda waa lagu xukumi waaye. ninka marka maanta ku riyoonaya dhowr wiil oo intooda badanba laga yaabay inay deegaan kasoo jeedaan oo askar ah oo inta maleeshiyaadka laga soo bixiyey la tababaro oo dowlad laga dhigay ciidan laga dhigay raba inuu dad ku cabsiiyo waa nin lunsan. maxamed cali weheliye, universal tv, magaalada Muqdisho.
munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay shantii askari ee 17-kii bishii Sebtembar 2017-kii lagu dilay xarunta xisbiga wadajir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. waxaana munaasabadda baroordiiqda ka qayb galay hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoonyahanno, ehelka dadkaasi iyo marti sharaf kale. ugu horreyn ayaa waxaa xuskii dadkii lagu dilay xarunta xisbiga wadajir 4 sano ka hor ka hadlay. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqoonyahanno haween, kuwaasi oo dhammaantood sheegay muhiimadda ay leedahay in dadkaasi ay helaan cadaalad, isla markaana sharciga la horkeeno kuwii ku lug lahaa. Waana wax adduunka ka jira in la xusuusiyo qof kastaaba dhibkii uu geystay oo uu u geystay walaalkiisa uu ka xaq darada ku dilay. mana ahan in ay meeshaas u dhammaatay 4 sano iyadoo weli xusuusta la sheegahayo. baa waxaa la dilay dad badan oo iyaguna la mid ahaa kuwan maanta. maaha maalin caadiya, maaha maalin hooya aamusto. berigii hore oo aan sharafta haysano, karaamada haysanin, ooyintanadu caadi, laakiin ooyintanadu maanta caadi maaha. maaha caadi because maalin kasta dad waxay biiyeen aan la arga la dilaa oo si gardarro xataana lagu dilaa. xuskan wuxuu uga duwan yahay dagaalada qabiilka iyo dadka aanooyinka loo dilo. waxaa geystay state-kii dowladdii Soomaaliya ayaa hubkii la wada lahaa, gaadiidkii la wada lahaa, ciidankii la wada lahaa, amar qaldan ku siisay in dad Soomaaliyeed siyaasad ahaan loo xasuuqo oo loo dilo. taasuu marka uga duwan yahay, wuxuu la mid yahay dadkii jasiira lagu dilay, lagu laayay, la mid yihiin dadkii waqooyi lagu laayay, dadkii gobollada dhexe lagu laayay, dadkii Soomaaliya daafaheeda lagu laynayay ayay la mid yihiin. Dowladnimada ka mid ma ahan inaad hub iyo dabajaaxi iyo dishii kasoo qaadato qof ay ku filneed haddii uu khalad wax un laga tabanayo warqad loo geeyo oo waaranti ah oo maxkamadda imaaw la dhaho in dishiikayaal loo kaxaysto oo guriga loogu galo qayb ka mid ah dowladnimada ma aha. hadi hubkaas iyo ciidankaas waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo dadka cadowga ummaddan u ah oo dowladnimadeenna maxaan ku dhahaa dagaalka kula jira. faylkaanu waa furan yahay ilaa qiyaami saaca. dadkii geystay dimdilayaasha ahay waa in cadaaladda la horkeeno. annagu ma dhahayn annagaa soo qabanayn, waa dilaynaa, waa caayaynaa, waa racdaynaynaa, ma dhahayn. cadaaladda la horgeynaa, qareenay qabsanayaan, waa isdifaacayaan. hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa gabagabadii ka hadlay xuska loo dhigay askartii ilaalada ka ahayd xarunta xisbiga 17-kii Diseembar 2017-kii lagu dilay xaruntaasi. ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in nala ka takhaluso inta kalena ay ku cibro qaadato oo ay magaalada ka cararto. dhaqanka maalintaas bilowdayna ilaa iyo ay ka timaado kayskii igraanta haliil uu isdaba socday saa la socotiin oo waxaa anagoo mudaharaadayna waa tii nala weeraray oo qaarkiin aad nala socoteen. labadii madaxweyne ee dalka kasoo taliyay hotel ay joogaan waa tii la weeraray. maxaa kuusha baydhaho waa tii ciidanka Itoobiyaanka lagu weeraray ayada nafteeda. waa tii diyaarad inay degto loo diiday madaxdii ay saaran tahay dalkan. waxaasoo dhan hal ujeeday leeyihiin oo ah dadku ha cabsadaan, cabsi ha lagu xukumo. dadkaas marka talada dalka ay waxaysan garanin dadka Soomaali guud ahaan iyo dadka deegaankan in cabsi lagu xukumi waayo. sideedaba ciidan intaas ka badan dowladda Itoobiya keentay 30,000 ka badan dadkiina waa ku xukumi waaye. kuwa kalaa kasii horeeyo qoramada midoobay iyo Maraykan iyo adduunku dhan ka socda waa lagu xukumi waaye. ninka marka maanta ku riyoonaya dhowr wiil oo intooda badanba laga yaabay inay deegaan kasoo jeedaan oo askar ah oo inta maleeshiyaadka laga soo bixiyey la tababaro oo dowlad laga dhigay ciidan laga dhigay raba inuu dad ku cabsiiyo waa nin lunsan. maxamed cali weheliye, universal tv, magaalada muqdisho.